ismaqal iyo kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samacab TV xilli walbana waxaan isoo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay dalka gudihiisa ka dhaca. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18ka bisha Juulaay sanadka 2019. Qodobada xiisaha badan ee warkeenna aad ku daawan doontaan haddii eebeedba waxaa ka mid ah xaaf oo la la'ay meel uu ka baxay oo warka soo saaray xaaladda ka taagan deegaanada Galmudug. Guddiga doorashada ee Jubbaland waxa ay soo saareen musharaxiinta shuruudahooda iyaga oo cunaqabateynna saaray musharaxiinta ay wadato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay soo saartay digniin culus oo dhanka amniga ah oo magaalada Muqdisho ku saabsan. Madaxweyne Waare waxa uu xilkii ka qaaday wasiirkiisii maaliyadda Hir Shabeelle isaga oo mid kale cusubna magacaabay. Sababta maxay tahay waa in soo gudbin doonaa. Iyo Puntland oo xilal muhiim ah oo magacaawday mas'uuliyiin ka soo goostay maamulka Soomaaliland oo mar hore soo galay dhanka Puntland. Soo dhawaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan, fadlan haddii aad channelkeena ku cusubtaana subscribe ino saar gambalalkana taabo si markasta wararkeena iyo warbixinadeena ay kuu soo gaaraan. Ugu horreyntiina haddii aan wararkeena ku bilaabo, madaxweyne xaaf oo la la'aa meel uu ka baxay ayaa warka soo saaray xaaladda ka taagan deegaanada Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelli Xaaf ayaa marka hore waxa uu tacsi u diray bulshada reer Gaalkacyo iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Allaah u naxariistay Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo xalay rag hubaysan ay ku dileen koonfurta magaalada Gaalkacyo. Waxa uu ahaa nin qiimo badan oo aad uga shaqeynayay nabadda magaalada Gaalkacyo. Waxa uu ahaa dadkii Galmudug wax ka dhisay. Allaah u naxariisto, samir iyo iimaanna Allaah naga siiyo, ayuu yiri madaxweyne Xaaf. Sidoo kale madaxweyne Xaaf ayaa ugu baaqay bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo inay meel ugu soo wada jeestaan dadka cadowga ah oo jiritaankooda iyo noloshooda u diidan. Waxa uu sheegay in ururada argagixisada ah ay yihiin arxalnaawayaal, dadkana aysan u rabin amni iyo nolol meel kasto ay joogaan ay dib ka geysanayaan. Dadka Gaalkacyo ayuu ugu baaqay in markasta amnigooda ay ka shaqeeyaan iyo sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen. Si kastaba, dadka kala duwan ee ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa aad ugu lacsan amni darrada ka soo korortay magaalada, iyagoo aad ugu xumaaday dilkii xalay loo geystay Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa waxgaradka gobolka Mudug. Madaxweyne Xaaf ayaa muddooyinkan waxaa laga waayay saaxadda siyaasadda iyadoona lagu eedeeyey inuu lacag ka qaatay dowladda Soomaaliya isla markaana uu isaga baxay arrimaha Galmudug, shibna uu ka yiri hagaag. Guddiga doorashada Jubbaland waxa ay soo saareen shuruudaha musharaxiinta dowladda federaalkana waxaa loo arkay inay cunaqabateyn saareen. Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta shaaciyay jaanjuska isdiiwaangelinta iyo shuruudaha doorashada madaxweynaha Jubbaland. War ka soo baxay guddiga ayay ku sheegeen in isdiiwaangelinta musharaxiinta ka bilaabanayso maanta oo Khamiis ah kuna egtahay maalinta Sabtiga ah ee soo socota. Shuruudaha musharaxiinta ayay sidoo kale shaaciyeen guddiga waxaana ka mid ah bixinta lacag gaaraysa $30,000. Sidoo kalena waxaa shuruudaha ka mid ah in musharaxiinta haweenka ah ay bixinayaan $15,000. Qodobada kale ee shuruudaha ku jira waxaa ka mid ah warqadaha debilnaanta, sawirro taysar ah iyo qorshaha musharaxa. Sidoo kale qodobada waxaa ka mid ah inuusan isu soo sharixi karin musharax qabo naag ajnabi ah, waxaana la rumaysan yahay in qodobkan lagu xakameynayo musharax dowladdu ay wadato oo Omar lagu magacaabo, kaasoo la sheegay inuu qabo xaas ajnabi ah. Qodobadan ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ayaa waxaa loo arkaa inay tahay mid aad looga soo shaqeeyay, isla markaana taageero weyn loogu muujinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland haatanna doonaya inuu mar kale ka noqdo Axmed Madobe. Musharaxiinta qaarkood oo hadlay ayaa waxa ay sheegeen in odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada la soo xulayo iyo guddiga doorashooyinkaba uu Axmed Madobe isagu wuxuu u rabo ka sameeyay kal horena uu soo saartay, arrintaasna ay tahay waxaanan u cutami karin iyaga dhankooda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa arrimaha Jubbaland mar hore war ka soo saartay, inkastoo arrimahaasi oo dhan kanaafka uu Axmed Madobe ku dhuftay. Haatanna Muqdisho, dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay digniin culus oo dhanka amniga ah oo magaalada Muqdisho ku saabsan. Taliye xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sakiye Xuseen Axmed ayaa soo saartay digniin la xiriirta amniga magaalada Muqdisho. Sakiye oo qoraal kooban dhigtay barteeda Facebook ayaa waxa ay sheegtay in maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 18ka bisha 7aad sanadka 2019 laga bilaabo wadooyinka muhiimka ah ee gobolka Banaadir laga mamnuucay dhigista baabuurta,
sidoo kale waxay ka dalbatay wadayaasha gaadiidka inay fuujignaan dheeraad ah ay ka yeeshaan goobaha ay gaadiidkooda dhigayaan ay darawalka ka yihiin. Taliye xigeenka ciidanka booliska ayaa intaas ku dartay in cidii u hoggaansami weysa amarkan ay gaarigooda la wareegi doonaan hay'adaha amniga. Ugu dambeyntii waxaa ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago falalka amni darada ah oo ciidamaduna markasta ay caasimada ammaankeeda uga shaqeeyaan. Hadalka General Sakiya ayaa waxa uu qarnaa sida tan danta amniga awgeed laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ku asteysan tahay 18ka bisha 7 sanadka 2019. Waxaa gobolka Banaadir gaar ahaan wadooyinka halbowlaha laga mamnuucay dhigista baabuurta baakinka. Muwaadiniinta gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay ka feejignaadaan il dheeraadna ay u yeeshaan halka ay baabuurtooda dhigayaan. Waxaa lagu wargelinayaa in baabuurkii meel qaldan la dhigo ay ciidamada amniga la wareegi doonaan. Haddaba muwaadiniinta waxaan lagu codsanayaa inay si dhammaystiran ula shaqeeyaan laamaha amniga si xaaladaha amni darrada ah looga foojignaado, ayay warkeeda ku soo gabagabeysay Taliye Sakiya. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa haatan waxaa si weyn uga shaqeeya ciidanka booliska ee Soomaaliyeed, waxaana xilliyada qaarkood ka dhaca magaalada qaraxyo iyo dilal ay geystaan kooxaha argagixisada ah, kuwaas oo dagaal xoogan ay kula jiraan ciidanka booliska ee Soomaaliya. Hagaag haatan Hir Shabeelle madaxweyne waare ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii Soomaaliyeed mid kale oo cusubna waa uu magacaabay kadib khilaaf xoogan asaga iyo wasiirka soo kala dhexgalay. Madaxweynaha Hir Shabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta xilka qaadis ku sameeyay wasiirkii maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee maamulkaasi Maxamed Maxamuud Cabdulle. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweyne Waare ayaa lagu shaaciyay in gabi ahaanba xilka laga xayoobiyay wasiirkaasi. Sidoo kale degreetadan ayaa waxaa lagu magacaabay wasiir cusub inuu noqdo Cabdishakuur Abuukar Xasan. Sababta xilka looga qaaday wasiir Maxamed Maxamuud Cabdulle ayaa lagu sheegay in Hir Shabeelle ee haatan u baahan tahay isbeddel dhinaca maaliyadda ah. Dhinaca kale warar hoose oo la helay ayaa waxay ku warramayaan in muddooyinkii lasoo dhaafiyey uu jiray khilaaf xoogan oo kala dhexeeyey wasiirka iyo madaxweyne Waare, taas oo sababtay inuu gabi ahaanba xilkiisi waayey. Arrintan ayaana lagu sheegay inay soo dedejisay xilka qaadistiisa wasiirka maaliyadda khilaafkaas asaga iyo u dhexeeyey madaxweynaha Waare oo muddooyinkanba aad u taagnaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hir Shabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhowaan waxa uu xilka ka qaaday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed, kaas oo diiday muddo dheer inuu xilka wareejiyo inkastoo markii dambe uu ku guuleystay inuu xilka ka wareejiyo. Ugu dambeyntiina, Budlaan ayaa xil muhiim ah u magacowday mas-uuliyiin ka soo goostay maamulka Soomaaliland oo dhankeeda kol dhaweed ku soo biiray. Madaxweynaha Budlaan Saciid Cabdullaahi Danni ayaa saaka xil muhiim ah u magacaabay mas-uul hore uga tirsanaa maamulka Soomaaliland, kaasoo dhowaan ka soo goostay dhinaca dowlad goboleedka Budlaan. Danni ayaa Cali Xuseen Maxamed u magacaabay gudoomiyaha gobolka Sanaag, iyadoona ku xigeenkiisa loo magacaabay Jaamac Cabdullaahi Cali kadib wareegta ka soo baxday xafiiskiisa. Cali Xuseen Maxamed ayaa horey u ahaa gudoomiyihii degmada Badhan ee gobolka Sanaag ee Soomaaliland, balse waxa uu dhowaan ku soo biiray dhanka Budlaan isagoo Soomaaliland ka soo goostay. Madaxweynaha Budlaan Saciid Cabdullaahi Danni ayaa xeer madaxweyne ku magacaabay gudoomiyaha iyo ku xigeenkiisa gobolka Sanaag. Madaxweynaha Budlaan markuu arkay dastuurka Budlaan, markuu arkay aqoonta iyo khibradda shaqo oo uu leeyahay mas-uulkaas uu magacaabay, wuxuu Cali Xuseen Maxamed u magacaabay gudoomiyaha gobolka Sanaag. Waxaa Jaamac Cabdullaahi Cali loo magacaabay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee Sanaag. Sidoo kale waxaa Maxamuud Cumar Liibaan loo magacaabay gudoomiye ku xigeenka labaad ee gobolka Sanaag. Xeerkani ayaa waxaa la sheegay inuu dhaqan geliyo marka uu saxeeyo madaxweynaha Budlaan, waana uu saxeeyay. Wixii maanta laga bilaabana raggaasi waxa ay yihiin mas-uuliyiinta gobolka Sanaag Budlaan u qaabilsan. Soomaaliland iyo Budlaan ayaa waxaa ka dhexeeya muran xoogan, kuwaas oo isku haysta qaybo ka mid ah gobollada ay ka mid yihiin Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Labadani maamul oo daris ah ayaa sidoo kale marar badan ku dagaalamay gobolkaasi, iyadoo maamul kastana uu sheeganayo in dhulkaasi uu iyaga hoos yimaado ayna leeyihiin maamulkiisa. Guud ahaanna daawadayaal warkeenna intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa adiga channelkeenna ku cusubta inaad subscribe ino saarto gabalalkana aad taabato si markasta wararkeenna iyo warbixinadeenna ay ku soo gaaraan, sina sheer garaysi saaxiibadaada kale u sii daawadaan. Nabadgelyo, ammaano Allah daawade. Audio Jungle.